iyadoo maanta dhammaan deegaanada galmudug laga fadhiisay imtixaanka shahaadada fasalka sideedaad oo qaadaysa wasaaradda waxbarashada galmudug ayaa maanta boqolaal arday oo ka mid noqonaysa imtixaanka shahaadada fasalka sideedaad waxaa laga fadhiisay degmada Banaanbale ee gobolka Galguduud. Furtaanka imtixaankan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Banaanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad, madaxa waxbarashada degmada Banaanbale Cabdisalaam Maxamed Argan Gooli, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Banaanbale. Horentii waxaa goobta furtaanka imtixaanka ka hadlay madaxa waxbarashada degmada Banaanbale Cabdisalaam Maxamed Argan Gooli iyo xildhibaan Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Banaanbale, iyagoo ardayda ku dadaamay inay si degan u galaan imtixaanka, ilaaliyaan shuruudda imtixaanka. Waa nasiib aad u qaali ah. Waxaan rabaa marka inaan wax yaroo dardaaran ah aan idin farna haddii alla idmo mudane gudoomiye, meeshaan imtixaanka maanta aan ku galayna waa sanadkii lixaad oo ay wasaaradda waxbarashadu ay qaaday imtixaanka exaamka oo sideedaadka ay qaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midkaan iyo midkiisa kale in caafimaad qabala nagu gaarsiiyo. Ardayda waxaan leeyahay guul baan idin rajaynayaa. Qofku nidaamka intuu meesha ku jiro waxaa la rabaa inuu u hoggaansamo nidaamka meesha ka jira, waxaa la rabaa kalsooni inuu imtixaanka ku galo, waxaa la rabaa naftaadu waxay soo baratay inaad la timaado, waxaa la rabaa inaad iska dayso waxyaabaha kale oo afarta beri aad rabtay inaad ku qabato. Haddaadan sagaal bilood wax soo baran, afar maalmood waxba kuma qaban kartid. Marka wixii aad soo baratay iyo kalsoonidiinna iyo Ilaahay tala saarta, waxaan rajaynaynaa inaan wada guulaysanno insha allahu tacaala. Guul baan u rajaynayaa ardayda balan. Waxaan rabaa halkan inaan ka yiraahdo ardo laba kelmadood oo ah qodobka koowaad dhiirigelin, inaan siiyo qodobka labaadna dardaaran. Qodobka dhiirigelinta waxaan ku dhiirigelinayaa inaad si mug iyo miisaan leh aad ugu diyaar garowdaan imtixaanka. Waxaana la rabaa inaad najiido fiican ka keensantaan imtixaanka. Qodobka labaad waxa weeye, aan inkula dardaarmayo waxbarashada suu gudoomiyuhu sheegay, yacni erid laga galay leedahay erid laga bax ma lah. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad waxbarashadiina maanta aad halkaa ka sii wadataan ina ka harin ilaa heer jaamacadeed. Waan rajaynayaa inaad noqotaan jiil wax ka bedela degmadan iyo guud ahaan dalka oo dhan. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan in leeyahay Allaha imtixaanka in fudeeyo. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Banaanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad oo goobta ka hadlay ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay imtixaanka ay ka meer dhaliyaan hadafkoodii ay 8 sano wax soo baranayeen. Isagoo dhanka kale, dhammaan guul u rajeeyay ardayda galmudug uga fadhiisan imtixaanka shahaadada fasalka sideedaad iyo gaar ahaanba degmada Banaanbale. Waa guul, waa arrin lagu farxo, waa arrin mustaqbal wanaagsan leh. Waxaan rabaa inaan dardaaran yar u jeediyo ardayda imtixaanka gelaysa. Ardayda imtixaanka gelaysa waxaa la rabaa si taxadar leh inay imtixaanka u gashaan. Waxaa la rabaa inaad imtixaanka marka la gelayo ardayga waraaqda la hor keeno, hadduu haddiiba ku boodo oo yiraahdo ka shaqee, waxa weeye wax badan buu khaldaa. Koo imtixaanka inaad akhrisaan oo fahantaan, number one inaad fahantaan, dardaaranka iska fiiriya, number one inaad fahantaan imtixaanka. Sidaa daraaddeed wasaaradda waxbarashada dowladda galmudug waa mahadsan tahay imtixaankan iyo barnaamijkan isku soo agaasintay. Waxaan leeyahay guul ayaa in rajaynayaa dhammaantiin. Cabdisaid Maxamuud, Cabdisaid Joker, warbaahinta qaranka, Banaanbale.